ahaan barxadaad yaad iyo kuugu mahadnaqaya een haddiiba aan korkaxaad ku sameeyo qisadii ama ujeedadii ay imaansada ku timiday barxadu beri dhexda ahayd ayaan tegey dalka turki magaalada ankara maqaaxi ku taalla ayaan booqday oo dadka soomaaliyeed ee magaaladaasi degan ay isugu yimaadaan miis baan fadhiistay dhallinyaro fadhido barida kabacdi waxoogaa aniga fulin wax jooga ama taagan wiil dhallinyaro ah oo telefoon ku hadlaya xafladaha malaayin facebook isticmaalaya aanu isweydiinay war inaan kana meelaha kursiganaad fadhiisatay ayuu fadhiyey uu ka kaxay ayaa geesteeda bidix waxay sheedu qabatay oday waayeela ooda ah oo soomaaliyeed oo korkiisa diis iyo daal ka muuqdo ood garan karto in xaalad xanuun ay hayso anoo u fiirsanaya odayga waayeelka ah in xanuunka haya ay jirto gaba u weheliya ayuun bu inakii dhallinyarada ahaa meesha taagnaa si cadhari uu yidhi soo kax maanta o dhammaan kudul taagana haddaad xanuunsana soo ma sariirtaada jiiftid intaydii meesha fadhida aad baan u nahay waanu yimid wax kulwa maxaa kaa qaldan walaa sidayga wax kaa yihi ma odayga waayeelka ah ayaa sidaa ula hadlaysaa waxay wey weji kartay xogaanta madaxa waqday wiilu niyahayde aniga dhib bay haysato mushkilad bay haysato waan ciqaabnahay baaliye weydiiya haddii uu xanuunsanayo xanuunkan ayaa dhib ka yahay muxuu u jiifi waayey sariirtiisa iminka markaad halkan ka dhaqaajiso ee halkaa wuxuu kuleeyahy aan fadhiisto hadduu markuu tallaabsadoba waa nasanayaa leeyahay mayna fiicin in qurux badnayn inuu sariirtiisa iska fadhiyo waan la yaabay waxaa ku yidhi walaa inaan dhallinyaraa tahay waad aragtaa siduu yahay iyo cagahu siday u barareen inaan sidan hadasho waa laga wanaagsan yahay kadibna odaygiiba hadalkiinaga booba yidhi adeer iska fadhiista ninkan odayga ahay dalkan turkiga isaga ay keenay meeshan kaftan uma imin xanuun baanu imiday xanuunkii aanu imiday dhakhaatiirtiina ii geeyeen u tegey wax badan bayba dawooyinka ay siiyeen ay tareen laakiin suuragal ma aha inaan sii joogo waayo guhaada iyo carada inaan xanuunkayga ku samro ayaan qabaa ayaaba ii wanaagsan markaa waan iska tegayaa aada bay arrintii dareenkayga u bedeshayo wallahi intaan odayga ka naxay waxaa ka darnayd intaan inanka u naxay aan kaa dhex galaa mubaane markaa wiilka iyo odaygu maxay isu yihiin odaygaa wuxuu igu yidhi anaa dhalay waa inankiisii waa wiilkiisii weliba wuxuu yidhi waa bahda yaryareyd ilaa markii aan ogaaday inuu ilaa isla taxsan yahay odaygiibaan ku yidhi waan sii kaxeeyey oon sii raacay markii aan sii raacan odaygii ku yidhi maxay eday sideed usoo korisay aduu maxay eday halkeed ka timiday gobolkii wuxuu ii sheegay shaqooyinka maansada ku jira meelaha qaar hadduu kuli noqdo kuli uusoo noqdo korintiisa awgeed hadduu maxaa ade carabaha u tegey inuu kafaalo qaado noloshiisa hadduu waashmaan ahaa shaqo kasta oo dantu qofka ku kalifisa uu soo qabtay siuu isaga iyo kuwa kaleba u koriyo aad iyo aad kadibna waxaan sameeyey maanso kuga tusaalayna oon inanka kula hadlayo oo macnaheedu yahay in inanka ay jiraan dad la mid a oo qurbaha ay jiraan oo ay dalka joogaan intaan inanka farayo waxay digniin u tahay in kale uu waalidkood amba ku xun ama caasi ku ah ama aan dhegaysan weli dunida maad caban kugumay caddaantalo maad arag cidhiidhiga cidlo wehel kamaad dhigan wakhti caasha kuma surin dhibta maad caweysimin qof ay hayntu ceysho walwal ceyray maad noqon shaqulna maalmuhu dacar kuma cabsiyin oo cibro kuuma tababarin cashar kuuma dhigin adag dadka caama iyo mudan qof la culan maad noqon cisigaagu muu lumin carafkaagu muu gurin cawadaadu may dumin cidhibtaadu may gurin cududaad ku faantiyo xooggiyo caddaankani cidlo kaagama iiman waxaa tahay curuuqaha cadka aaba laga jaray imisuu ku ciiltiray intuu dhiilka soo culay caano dhaye kugu habay cadaad iyo qansaxa daran cagta qodaxda kaa jaray imisuu siriye caad cadka kaadu qalantiyo cambaar iyo madquuleedsi caddaana kuu faray oo marka laga yimaado wax inuu wax soo taro oo noloshiisa soo debaro intaa waana kula daba joogay bay leedahay maansada kulu ceel biyood shubo kulu celiyo xoolaha kulu dhiso cariishyada kulu maydho calallada kulu dhabarka caynsado kulu daasir calabsado kulu cadayuu soo guro kulu gaadhi gacan culus curuuquhu ku daalaan cimaarado rag leeyahay kulu ciidu kala rogo casho kuuli laga dhigo camal baadidoonkii carabaha kolu tago kul carruurta reer kale carbintooda loo diro kul albaabka sii celi soo celi ku xoogsado muxuu kuu carraabo ceeryaama iyo dhaxan dhadacaal madow iyo cadeed iyo kul kuu maray cimidhkayna kuu galay caska waaga kuu kacay kuu guday cirshiidhaha curataa baqaad iyo inaad noqoto ciltire wax mira cidhiidhiga maadaa cadhoon karaa maadaa cadibi karaa maadaa cidlayn karaa
مسنا عناها قبان كرا إيري قولك عيرين كرا علوش آدو مرم وديكي وحمو عنين عدون عافمات قبين عوديسة كمالذين يساقون كعيدتين الرسيب موقدان عبسي يدقال شراء علاد كاقا موتاقين علاي سير كستو يهين يدحمك موعرين إتالع كستو ديق عينان مودين عابين هولو كوغلي عكتا داشي مورا عيبو حاد ليه دهي علو المالين كمقبان حاجك عورن ولي إتكمو هالين كاليه يساقو أن عودي عمليا دون هين نلسو نعاكرين تايو وشيبكو عيلي هاي أنا مالكو موقبين عمرو سيادة عورية تاكتي وعرولة تاكدرا عليسو يروح قبا قبو عاش سارا عير عير كبضيو لمي عدكيسي وطلي عدكيسي ودقع سلادو عاطفولة دايها بكام ولي عذري عسكذين حنون ندو ماها عيدي كل مدى حديو عكفو دو داعرر كان كورونا بري عافمات قبي أبها عدويان ما انت عاوي ماذي يكامو دن عسين تي دمير عيب تديدي أغلمانو كوكو تيرين علو الدبع سنان تي ياكا غير ذي عير عشر مانك كوريي علمي يشري عدا موحد كتايا عايد مو سوء عيار قدين عرادة نشي شيء توقن عقوه برارين توسبو العيرا أبها معذور كاتكو عنانا نيسا آمين اللي تا هذا الدلن كعليو عدو موذكي دلي أكتي سنك عاقو كرهو كعرريان عسين تقا قرين والد عاسي هاو دوران إنكار لغو عسومو لغن عارشي قصري نين هرتاب عاسي والد كينا عيل بضي وان عرامل لغو ريدين عرهي ديق لغو مارك أكو والد ليتو هاد دير عير سماد بدي عسك الشدو قل شويسي وايل عليس قبا مرنا لما عنا دي عير كان كاسر ريانو عاقو كو قدمو أما عيدن هو سيدو كعادل كلوشارو عرب الله وكهاردغو ما أتكب عبسوني عدودها اللحات كيو إن الدقع سلاطود عدودها اللحات كيكا عريان تدايها أما عيدا ميستوحيس وكعيل دوبود والدتور تعالى الله ما أتكب عبسوني نرش بعباري داعد عسو مويدوني نباح عركاسر وقتا هو سسوعلين فنتعاد كاكوري وعبارة كل التال ينبر عليس له ميان عافمات غبي علان كاكو تاقنان وليقا عدونان عليه دادا عيسية معلمها عرتميا كو عرابين دونو عاشلية دابا نقن سيد دي عرشو دي وطيقي عدكا اغني بريبان عبوسنان سيدا عادي ودوباني حدي تيسان عقوبادا ادون هادل كعيلين كرين عورة دادا دادن كرين عرب كاكو تلح قباي عروف تي دشادا كو عرقسان دونو والعبشب بغتين نقدا عطو ويو كو عران عبادك يان عرادة بي عوري والد كو دعين كو عسكان ننكاروهو عيري يسابول نمو يان عرف لغو سورين داد كياد قفعانو فرطلقو علالو كدح نقن عمبار قباه عرب كاقو يو بران هذا العابو كينو هنقلب سنعالوه عيون لبادادو كو عاسي ليلة هاي